marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda iyo dadweynaha deegaanka ee runtii dhibaatadii badnayd ee haystay ka damqaday ee doonaya inay samaystaan wadooyinkii ay xaqa u lahaayeen inay u samayso cashuurtay bixiyaan ciddii ka qaadaysay cashuurtii ay bixiyaan xaqa u lahaa ee loogu dhisi waayey wixii xaqa u lahaayeen inay maanta ku samaystaan iyagu oo ay isxilqaamaan aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeenayaa dadweynaha deegaanka. Xaafaddu waxa weeyaan Maxamed Mooge barigiisa Hargeysa ku taalla, cashuurta laga qaada waa dadka aan waddo lahayn, ee aan iskuul lahayn, MCH aan lahayn, adeegii bulshada aan waxba ka lahayn, caafimaad aan lahayn, waana Hargeysa la leeyahay. Indhihiinna idii waad aragtaan, indhihiinna ayaa idii macallinaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, runtii hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waxa aan kaloo boorinayaa qolada deegaanka ee cusub, golaha deegaanka. Waxaan leeyahay wax waa arkasaan, dadku waa dadkiidii doortay, waxay u baahan yihiin waxqabad, uma baahna hadal. Idinkana intiina laydinka sugayaa, kuwa tijaarta ee deegaanka u dhashayna waxaan leeyahay war horaa u akhrateene soo raaca, higilka soo raaco, dadku way isku tashadeen, soo raaco ciddii wax la qabanaysaa, waanu soo dhaweynaynaa kaalaya. Waxa aan deegaanka farayaa dhulka deegaanka ee beeraha ah ee danta guud ee laydinka jaray, wixii aan danta guud laydinka samayn ee la iibsanaya la soo siiyo cidna ha siinina. Waxaan ku baraarujinayaa beeralayda dhulka danta guud inaanay bixinin, dhulkuma guuro amba kuwan ha ahaato amba kuwii hore ha ahaato, dhulka danta guuda balood ma bixin kartaan. Baloodhkaa bixisaan waa in laydinku qabtaa dantii guud ee aynu u baahnayn. Waa inaad waddada ku dhisataan, waa inaad iskuullada ku dhisataan, waa inaad caafimaadka ku dhisataan. Cidna ha sugina, cid aad sugtaan yaanay jirin deegaanka. Sidaasaan ku ballaminayaa. Hoostaa laygala hadlaya, waxa la leeyahay waxba u taaban doonaa, waxba taaban maayo ogaadataa deegaankiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.